مناسبات دانو هيد ميد لغو دافورة يهي دوكسي غا خوصر دحا سراء امامو مالك واهم دوكسي عصوب ولغا يقليلي قدها مقالة عيريقابو ايا واحي كرد عدهي هول كا الهودا اي مقالة سي وحنا دافور كا دوكسي غان عصوب كسوقيب غالي مسوليين كسعدا وسارة دوح برشادا مدحنا جامعة دا غار والدين معلمين ايا مرتي شرف كري او ترابدان وقورينا وحفا فاهين كبحي يهي فوريتان كا دوكسي غا امامو مالكي معمولاها دوكسي غا سي حسن محمود اسماعيل يقار كميدا معلمين تا وحكا ديكي دونا دوكسيغا سي تافوركا دوكسيغا سارا يوصر لها امام مالك ان اسنا دوكسيات كان عصب ان شاء الله تعالى ان كفر انه مقابل ان عرقابو اولا لا دوكسيغو سيدا عوان كيسا ان اتقوى على تنبول كيسا وحكا كوبيني هاي ان دوكسي سارا ايو قيب اه ان هو صدحا ايو كوبيني هاي دوكسيغا سارا ايو قيب تا دوكسيغا دحا إن شاء الله تعالى أرضيه وحيد قندوانان قلن كهرائي يدي قندوانان قيب سدوكسي قوصنا قلن كدن بأي إن شاء الله تعالى أرضيه وحيد أي دي قندوانان سيدا عادقا هيد دوكسي قوصك كوي يالو أما ميشا حرونتا كوي يالو سيدا عوانا إن شاء الله تعالى يوغو سيسكا إنكو أرك دوانا وحاوي قيرش كتوبو قيب تي حقي سدن بأي أما دين عيسا كونفريد وحوكدي وانقشي هاي gudoonka waxbarashada ee waliba qaybta waxbarashada gaarka ah waxaan ku shaqeynayaa nidaamka 444 waxaan doonaynaa in tayada aan insha Allah xoog saaro ugaadi marka insha Allah taala waxaan nala hawlgelay macallimiin sharaf leh oo khibrad leh oo aqoon leh laakiin se waxaan maanta ballan qaadayna wax allaale iyo wixii iskuuladeena prefatska ama iskuuladeena dawliga in la tayeeyo lana soo saaro ardayga la raadiyo wax weeyaan horumarkeenu waa aqoon iyo akhlaaq marka waxaan u taaganahay macallimiintayada iyo maamulkuba inaannu soo celinno sharafta iskuulka sharafta gobolka aanu jeedaa imi waxaan u baahanahay dad saas oo kala oo diintina ka dhisan durooyina ka dhisan akhlaaqdi ka dhisan dadkaas walaal wax bedeli karay sidoo kale waxa halkaas hadalkay sii kala dambeeyay xubno isugu jira masuuliyiinta jaamacadda bariga afrika maamulaha dugsiga sare ee dayaxa waalidiin iyo xubno kale uu tartamaya waxa weeye waa qalin baa lagu tartamaya wadankeenu waxa weeye wuxuu ku jiraa horumar buu ku jiraa horumarka xagga tacliinta waxa weeye in qayb la xaalada laga gaalo ayaa loo baahan yahay in arday waxa weeye aqoon la soo saaro oo wadankii wax ka bedeli karta ayaa loo baahan yahay iskuulkan imaam malik aad iyo aad horta u soo dhaweynayna inaan garabkiina nahay insha Allahu ta'ala tabantaabo iyo wax walbaba aad iyo aad baad salaam Allahu ta'ala wa hambalyeenaya runtii waxaan ogaataan runtii ummad meel waxay ku gaadhaa waa aqoon tacliinta iyo waxbarashada markasto ay dadka tirada yaani dhiganeysa ay kor u badato farabadato waxay noqonaysa in ay gobolkan horumar uu gaarayo horumar socdo gobolka maanta bilaabay hooyadii iyo aabihii maqlaysay hadii aanad inaan kaaga cilmi iyo aqoon la doonaysid ku hubso ma iskuul kale xasan carab maamulaakiya ay macallimiin aad baad mahadsantiin dadaalkan horaad ugu soo jirteen maantana sidii baad u sii wadaan gabagabadii munaasabadan furitaanka dugsigaasina waxaa halkaasii ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka Cali Axmed Cabdiraxmaan isla markaasina halkaasii ka sheegay in dib loo dhigay xilligii furitaanka sanad dugsiyadyada kala duwan jaamciinta ee ku bahoobay inay furaan dugsigan la yiraahdo Imaam Malik waxaan oran karaa waa dugsi loo baahnaa meeshii loo baahnaa ee xilligii loo baahnaa la furay aad baan u soo dhoweynaynaa dugsiga kan waa maxay ahaytay macallimiin tayo leh ayaa iskuulkan furay waxaa iminkana soo gaadhay wareegta inay ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland loo dhigay dib xilligii furitaanka iskuullada oo laga dhigay bishan September ma garanaysaa kowdeeda laga dhigay waa duruufo looga maarmi waayey aad iyo aad baan ma garanaysaa ogeysiinaynaa si kastaba haatee dugsiga Imaam Malik ee ku soo biiray dugsiyada waxbarashada magaalada Ceyrigaabo ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaabo